Waawareejinta matoorada waraabka beeraha oo ay la wareegayaan beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle waxaana wareejinaya wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan xubno ka mid ah wasaaradda oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah beeraleyda lagu wareejinayay qalabkan ayaa goobjoog ka ahaa kulankan lagu kala wareegayay matooradan waraabka ah qaar ka mid ah beeraleyda ayaa ugu horeen ka mahadceliyay matooradan wasaaraddu ay ku wareejisay wakiilna ay kaga ahayd hay'adaha deeq bixiyasha waxayna gudoonsiiyeen laba matoor ilaaha ku mahadle maamulinta oo gobolka iyo wasiirka oo haadir ah ayaa nolu wareejiyay wabillahi tawfiiq iyo jeefa aynu gudoonsiisay matoor biyo anoo kasoo baxay tuulada gaafay matoorada waxay noo tari karaan qudaar ma ogiye beeraha koro oo waxagee waxba kama galaan waxay qudaar waxaas beeraha dowlo ninka ugu maane beer fog waxba kama galaan waxba ku kordhinayaan inkastoo tuulada baaxad weynta oo hal matoor waxba ka keenayn wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed bashiir qaasim daqare ayaa ka warbixiyay matooradii ay horey wasaaraddu u wareejisay iyo waxa ay muhiimka u yihiin kuwa hadda ay wasaaraddu ku wareejisay beeraleyda gobolka waa markii saddexaad inta aan goobjoog ka nahay ee wasaaraddu ay dhiibayso matooro iyo agabyo kala duwan iyo qudaar noocyada kala duwan marka aad ayay u mahadsan tahay jeefa waxaan leeyahay waxay mudan tahay inta badan howlaha Hirshabeelle in loo wakiilo maadaama ay deegaankiina joogto dadkana ay ka warqabto taas intaas ayaa ugu gudbaya waxaan jeclahay halkan inaan fariin ugu diro FAO aad ayay u mahadsan yihiin wada shaqaynteenna balse waxaa jira gaabis badan dowladda Hirshabeellena ma aqbalayso habsan iyo howl muddadeedii dhaafto iyo mid madow sidaa darteed waxaan leeyahay howl loogu talagalay beeraleyda waqtigii loogu talagalay aan la soo gaarsiin kambani inta alaab soo qaado magaalada iska dhex taallo aan wasaaraddu ku soo gaarsiinayn dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda beeraha ma aqbalayso wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed cumar xaymooy ayaa sheegay in dadku xilligan ay haysato dhibaatooyin xooggan waxaana uu fariin u diray hay'adaha gargaarka bixiya dadku waxay u baahan yihiin waxqabad dadku waxay u baahan yihiin garab istaag dadku waa dad iska beeraley ah waxaan leenahay walaalahaydan waa taagan tahay ilaahun baa ummada baahay tiri kara balse dadkii sidad u soo xilqaanteen ayaan anakana idin la garab taaganahay ka wasaarad ahaan waxaan jecelnahay hadduu alaah wadal ogolaado sidaan iyo si kasii wanaagsan in ummaddii iyo dadkii iyo deegaankii ugu adeegno waxna ugu qabano cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya